السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalayaal waa macalin Khalid Axmed. Waxaan rabaa halkan inaan maanta kusoo gudbiyo video kooban oo ka hadlaya correlation-ka lacagaha xiriirka dhexeeya. Correlation-ka marka la yiraahdo waa maxay correlation? Correlation-ka waa xiriirka laba lacagood ka dhexeeya oo aad rabtid inaad ogaatid lacagaha iyo xiriirkooda baa la yiraahdaa correlation. marka videogan aan duubayno waxaan ugu talagalnay inaan correlationkaas qofka suu ogaan lahaa iyo meeshuu ka fiirsan lahaa iyo conceptiga ku jira correlationka inaan video yaro kooban insha Allah ka duubo. Correlationka markii aad rabtid inaad ogaatid waxaa soo kacsanaysa Google-ka markuu kuu soo baxo oo aad soo kacsatid waxaad ku qoraysaa my FX book. beeshka horta uu caansan page kale oo badan baa jira oo dadku ka fiiriya laakiin beeshka inta badan dadku isticmaalaan waa myfxbook myfxbook.com baa ku qoran waad ku dhufanaysaa asaga markaad ku dhufatid waxaa kuu soo baxaya beeshkana kuu soo baxaya halkan kore waxaa ku arkaysaa inay ku qoran tahay sign in iyo sign up markaad sign up kana ku dhufanaysaa ciwaan baad ka samaysanaysaa ciwaan magacaaga iyo gmail-ka gashanaysaa register baa leedahay markaas ciwaan baa ka samaysanaysaa marka ciwaankaas samaysatidna gmail-kaaga uu ku siiyana halkan aad ku soo gelaysaa sign in baa leedahay page-kana marka ku soo baxaya marka intaana sharxin page-kan sida loo isticmaalayo iyo qaabka looga fiirinayo horta correlation-ka wuxuu leeyahay noocyo uu u kala baxo waxaa jirta negative correlation iyo positive correlation baa kala jirta يعني lacaga uu kala dhaxeeyo positive correlation iyo kuwa uu ka dhaxeeyo negative correlation iyo waxa jira lacaga aan waxba ka dhaxeyn ba isla lahayn wax correlation ah markii la dhaho positive correlation waxa way concept ku jira markay lacagtu ama labada lacagood markay ka dhaxeeyaan positive correlation waa lacago u socda hal jiho lacagahaas waxay u socdaan hal jiho for example waxay u wada socdaan buy ama waxay u wada socdaan sell midda kale oo ah markii la dhaho negative correlation negative correlation kana waa laba lacagood oo xiriir wax ka dhaxeeya cagsi isku ah midna waxa u socotaa buy tan kalena waxa u socotaa sell waxa kale oo jira kuwa uu saxo ka dhaxeyn ba lacag oo wax positive na iska dhaxeyn negative na iska dhaxeyn kuwaas way jiraan laakiin inta badan waxa loo qeybiyaa labadaas negative correlation ka iyo positive correlation ka waxaan filayaa in asna conceptigaas aad fahanteen marka waxaan rabnaa markaan inaan ogaano sida loo akhriyo iyo meesha laga fiirinayo page-ka markaad soo samaysatid oo home iyo meelahan ku siinaya iyo portfolio iyo meeshan waxay imaanaysaa market ku qoran tahay waxaad ku dhufanaysaa waxaad ka dooranaysaa correlation waa kan correlation kaas ku dhufanaysaa markaad ku dhufatid waxaan xaysiintaa iyo step baad iska leedahay hoos baa usoo wadaysaa waa kuwaan halkan waxaa ku qoran forex correlation lacagihii forex oo dhan waa kuwaan daa hoos u wadid meeshaas ka buuxaan okay waxaa kaloo jirta oo muhiim ah in aad time frame meeshan page-ka waxaa ku qoran time frame hadaa iligan furtid waxaa arkaysaa time frame-yadii 15 minute 5 minute 30 wixii dhan baa ku jira marka halkan oo kale waxaa la doortaa one day-ga iyo wixii ka badan marka laakiin lama doorto 15 minute iyo 5 minute iyo waxa lama doorto 30 dadka waxa daqiiqad isku bedelayaan marka waxa fiican marka correlation-ka aad sameynaysid inaad dooratid one day-ga ama one week-ga ama one month saddexda inaad mid kamid dooratid hadda inaga waxaa noo dooran one day-ga noo dooran halka markaad timaadid marka lacagihii baa safan okay lacagta marka aad u aragtid inaad ogaatid correlation-keeda baad ku dhufanaysaa for example hadda kale waxaan meesha la imaanay soo soco for example waxaa isa dooranay euro AUD waan ku dhufanay euro AUD marka ku dhufatid waa kan page-kana ku soo baxay maca time frame-ki macalkan ku wataa oo ka bedeli kartaa marka euro AUD saddexdan column buu siiyay top absolute correlation top positive correlation iyo top negative correlation kana marka ku bilaabaya top positive correlation ka waxa weeye waa marka uu lacaguhu uu positive correlation ka dhaxeeyo oo hal meel u wada socdaan hadda waa aragnaa lacagta euro AUD euro NZD 97.8 kana waa aragnaa euro AUD euro NOK 91.2% waxyaalaha dhan maxaa aragnaa inay tahay dhinacaan inuu noo soo taxayo top positive waliba sida wuxuu noo soo kala taxayo u kala waaweyn yihiin tan marka waa markii positive ka tahay
dhinacan kale waxaad ku arkaysaa website-ka negative correlation key hadda labadan lacagood euro AUD USD TRY waxaa arnay inay 90% uu ka dhaxeeyo negative correlation marka beeshka hadda waa fahanay labadan gees waxay u kala taagan yihiin iyo waxay noo sheegayaan tan meeshan ku qoranto absolute wuxuu kuu soo koobayaa kuwa ugu fiican wixii 90 ka sarreeya soo ma jeedid 97 to 1 positive to 1 positive to 1 positive to 1 negative yani sida u kala sarreeyaan buu kugu soo wada koobayaa okay marka waa intaas qaabka beeshkan u shaqeynayo marka haddaan sharaxno lacagtan ugu horeysa hadda euro AUD iyo euro NZD waxaa la yiri waxa ka dhaxeeya 97.8% oo ah positive correlation marka micnaheedu waxa weeye in lacagtan hal meel u wada socdaan hal jiho ama bayba u wada socdaan ama selba u wada socdaan marka waxay ka caawinaysaa inaad fahamtid markaad soo analyze garistay euro AUD oo kala soo falanqaystay fursad bay baan ka arkay oo kale automatic waxaa rabaa inaan ogaado markaas lacagaha euro AUD ay isku meel u wada socdaan oo fursado noocan oo kale na siinayaan si ugu faa'iideysano marka waxay imaanaysaa beeshkan waad furanaysaa euro AUD waad dooranaysaa oo kale waa fiirinaysaa hadda waxaa aragnaa tan inuu xiriirka la dhexeeyo 97 tan waxaa aragnaa inuu xiriirka la dhexeeyo 91 automatic waxa fahmayaa lacagaha la socda marka waxay ii fududeynaysaa yani inaad ka faa'iideysto okay inaad fursada ka faa'iideysato dhinaca kale markuu negative ka dhaxeeyana hadda lacagtan euro AUD iyo USD TRY wax ka dhaxeeya minus waana tan halkan ku qoranta gaar buu noo soo saaray wixii negative-ka marka negative-kana waxaa fahmaya markuu negative ka dhaxeeyo concept ku jira waxa weeye inay labadan lacagood ee u kala socdaan laba jiho midna sell bay u socotaa midna buy sababtoo ah waxa ka dhaxeeya negative correlation marka sidaana waa fursadda correlation-ka aad u isticmaalaysid lacagta aad fursad ka aragtid baad waxaa baaraysaa lacagaha xiriir kale leh baad baaraysaa okay lacagaha xiriir kale la baaraysaa si aad u ogaatid marka lacagta markaad qaadanaysid nambarada waxaa la qaataa wixii 90 ka sareeya 80 iyo 70 iyo lama qaato 90 above baa la qaataa weliba waxa aad ka u wanaagsan 95 96 97 meelahaas uu kala dhaxeeyo yani waa xiriir strong relationship baa la dhahaa yani waa xiriir fiican oo go'aan ku qaadan kartid walaalayaal marka waxaan rajeynayaa inaad fahanteen beeshkan meesha sida loo soo gelayo qaabka loo isticmaalayo iyo waxa uu sheegayo marka lacago kale waa fiirin kartaa hadda back tiraahid lacagta rabtaa iskaga dhufan kartaa hadda hadalka intaas ka nimaano aan GBP Canadian kala iskaga dhufanayna okay hadda GBP Canadian waxa aragtaa 80 baa ugu badan ba kaloo kale marka faraha ka qaadaysaa sababtoo ah 90 kuma jiro 90 kuma jirto marka waa ka tegaynaa lacag kale oo 90 ah raadsanayna 90 ah hadda for example hadda kor u wado AUD JPY oo kale ku dhufanaya markaas AUD JPY waa 90 baa ku jira positive marka walaalayaal adiga qaab noocan uga faa'iideysanaysan concept-ka horta waa concept koowaad oo inaad lacagaha aad ku ogaatid fursadaha lacagaha la midka ay sameynayaan uga faa'iideysid correlation-ka waxaa jira marka concept labaad oo loo isticmaalo oo ah risk management qaabkee marka risk management loogu isticmaalaya waxa loogu isticmaalayaa AUD JPY baa analyze garaystay waxaan tegay trading view waa soo analyze garaystay bay baa analyze garaystay for example haddana waxaa imaaday NZD JPY waa analyze garay sell baa analyze garay waxaan rabaa inaan qaato labada lacagood waana labada jiho midna waa bay midna waa sell marka halkaan timaadid halkaan imaaday waxaan arkay in uu positive ka dhaxeeyo markaas maxaan fahmay waxaan fahmay in labadan lacagood hal meel u wada socdaan oo anigu falanqaynta sameeyay midna sell aan iri midna bay iri inay wax ka khaldan yihiin okay markaas oo kale waxaad ku laabanaysaa falanqayntaadii ama labadii lacagood waxa ka tanaasuleysaa midba ka tanaasuleysaa mid kaliya qaadanaysaa sababtoo riskigii waa yaraysa kor haddaa labada lacagood baa midna bay u geli lahaa midna sell u geli lahaa khasaar ay ku dhici lahayd sooma marka midna waxay u wada lahayd faa'iido midna minus bay u wada lahayd walaalayaal horta qaabkaas risk management-ka waa loo isticmaalaa haddaan example kale aan risk management aan ku daro si fiican aad ugu sii fahamtid for example tan sida dhufo AUD JPY inkastoo tan xiriirka lacagaheeda ay yar yihiin okay waxaa ku dhufanayna CAD JPY oo kale waa tan haddaan example kale oo riskiga kugu celiyo CAD JPY waa soo analyze garaystay waxa uu analyze garaystay sell haddana SGD JPY waa waxa uu analyze garaystay buy halka marka ay imaado automatic waxa arkay in labadii lacagood hal jiho wada socdaan
oo falaqaynteeda wax ka khaldan yihiin marka waxaan sameynayaa falaqayntii baa ku laabanayaa ama lacag un baa ka tanaasulaya xabad keliyaan qaadanayaa marka qaabkaasna waa qaab mataqaanaa riski managementiga walaalayaal loogu isticmaalo waa concept waxaa kale oo jira lacagahan hadda nambaradan ma masaane ahaanayaan weligood mise waxay isbedelayaan lacaguhu way isbedelayaan halkan saa ahaan mise waxa laga yaabaa wiiga inuu ka dhexeeyo 91 wiiga dambana inay 80 timaado lacagtu marka waxyaalaha lacagaha kala kaxeeya waxaa ka mid ah newska war markuu soo baxayo waxa laga yaabaa inuu lacagtan ka jabi way aad u saameeyo tan laakiin uusan saameyn marka labada lacagood way kala tegayaan mid baa horumaraysa marka waxa laga yaabaa halkan uu markaas waxay noqonaysaa isbedelaysaa halkan marka adigana waxa laga rabaa inaad la socotid oo website-ka aad maalin walba sheegaysid aad isku qofin dadka lacagta maalinta hore slashin ba ka dhaxeeya sida iskaga qaati ma waxaan daqadaday isku bedelayaan waa inaad la socotaa iyadana walaalayaal concept-gaas ku jira marka waxaan rajeynayaa inaad fahanteen correlationka concept-ga ku jira iyo page-ka mataqaanaa laga fiirinayo iyo page-kaba sida loo isticmaalayo marka qofka waxa laga rabaa marka intaad fahantay in adigu wixii dheeriya inaad mataqaanaa aad sii baaratid oo waxay intaas ka baxsan inaad adigu research ku samaysid marka videoga inaad soo koobaa rabaa inaad sii dheeraysiin intaasaa kusoo koobiyaa waxaa kaloo aan rabaa inaan u mahadceliyo ardada EasyWayLearn iyo Sahal Softwareba dhammaantiin walaalayaal aad iyo aad baa u mahadsantihiin intaasaan video insha Allah kusoo gabagabeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu